ساعد وات دبدي يا فرتن دقيق الصبح نمو وحان كوك الله يقوي سوماليه دو عبشدو دا درس كي علوم دا يسو غارسيين شان أرور يا هستا أغوان مردوا سومالي كي إمادي ماما حنون سنغان أهي أو داوا أه وهو يهي ستشان عرور أغوان أكوا سو دوان سوماليه كسو غالي إلمهي غاجا إغا دميسي wa gaajaysan nahay google la'aan nahay guru la'aan gaajo hooyadan oo lafteeda naafa iyo caruurteeda waxay ku jiraan xaalad binaadnimo oo daran aneen wa iska rafaasinahay garabkaana rasaas igu jirta ma shaqeysan kar ilaahay baa ila og waxaan rabaa inaa oo li soo caawiyo ilmahay halay gaaja u seexan wayne waa iga ooynayaan hooyay wax aan ugu siiya ilayhin cunto la'aan gogoshi ma haysana guri la'aan musqul la'aan waxay sheegtay in muddo 3 bari aan gurigeeda dab laga shidin halayna caruurta yaryar waxay ku seexdeen shahbiga isma cadays la'aan oo sokorto dariska u keenin baahi aan hays ii guri la'aan jiif la'aan waa iskara shahbageysa ku barin si hala hooyar oo shah wasakor qaraabada ii soo aruuriyaan haa dariska ii soo aruuriya ku barisi hooyay wax aan unana siya ilayhin wax aan siinay ma garanay biya siini marmar gaaj darteeda u siini wax kale aan si ma garanay waxaa lagu dhaw yahay labadii saac ee subaxnimo hooyadan ayaa caruurta dabka u saartay digsi biyo ku jiraan waxayna ku maaweelinaysaa inay raashin u karinayso balse gacanta waxba kuma hayso ubadka yaryar ayayna ku sasabaysa dabka biyo aan noo saar biyo waxaa dabka loo saaray inay oo iiga sabraan ama maaweelisa dabka u saari biyo wax loo karimahay ayaa sokor yar ii keenan dadka dariska sokorti markaa li keen shaah bigees baa ugu kari shaahi ilmihi waa deeqi waayeen wax kale loo mooday ma lahan oo raashin kale oo ka kaalmeynay ma lahan halay dhan si loo oynay saaka waaga markaa bari digsiya dawa u shidi dib digsiga biyo ku shubi dibka u saari markii ilmaha hooyay gaajay dhahan sug digsigan waa kari haa bariisa idin karanaan dhaha waxna ma haasta haddaa wax la ii keena waa iska saari digsi caruurtan yaryar oo duruuf xun ka muuqato ayaa dabka kor fadhiya waxayna filayaan in raashinka hooyadood u sheegtay loo bisleeyo balse markay arkeen biyo keliya oo karaya ayay qaarkood ilmeeyeen halay baa gaajo ku barseen haddii biyahana dib idin saar haddaa wax idin keena ilmahay waxa oon hayaan gaajo halay ashma onan saakin biyahana u saar نستيحة محمد أحمد دهو يدا عرورتا دشي أي يدو إلمين أي سباق قدرت يمد الصومالي يدن أي سعاويا أنا عرورتا أنا ألو شاب إيهرم ما بإستايكر ما تهواي وري رسام كل هدلاي ما إستايكر باهي بالله للعب باهي العدل هاي ما أنا وإني إلمهي وحا أنا ما أنت سندها وإلهي بان الله أقوالا ما أنت لسدح برادي عروت وحما ما أنت سندها وإدبك أنا ما لشينا حليا سكر سكر يرنوك أنا وإلمها تاداق أنا مبيها اللي قبضي سيدي يا إلمها كسي إلمهي هوي يقاج واسوك عيان هوي بيا سي بيا كسي سوي وحكا الأنسي وهوي هذا ساك واسوك إدبك يا لشي بيا سارد digsigaas dabku ku jir wax lagu daray maal wax ilaahay og maayo wax hadda gaanta guriga ay ku jiraan ku darsanay ma jirto maxaa codsanaysaa maxaa ku codsanaa muslimiinta walaalahay dalkii dibadda meesha jooga inaa isoo caawiyaan gaajada ila arag maxamed baaruud xuseen warbaahinta istaa dadab